سلام كدب سيدي الله سبحانه ما أنت با وركو يكسو جاري سيدي وحطك بحيل سكحين كارمة جدها هي برا سابك جبر كاوضو إن حالة تسي الله سبحانه سعد عمرك هاي سد حدي يشري يتمان دقيقة وحا كوح وويسن و كوح دي وبر أي صور رين جوري برا سابك gobol ka awdal halkaasna waxay ku dileen een laba askari oo ka kala tirsan ciidamada qalabka sida laba kalena way ku dhaawaceen oo labada dhintay midna waa ciidanka qaranka midna waa ciidanka booliska een labada dhaawacmeen waxay kala ahaayeen ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska een labada dhintay waxaan leeyahay gacan ka xaqdaran baa dishay een ilaahay jannadiisa geeyo hawlan naxariisto waxaan halka ka tacsiidinayaa eelkii iyo qaraabadii iyo ciidamada booliska jumhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland kuwa dhaawacana waxaan leeyahay ilaahay ha u sahlo oo ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo intaa kadib markii hawlgalkaasi dhacay ciidanka booliska jumhuuriyadda Soomaaliland wuxuu galay hawlgal ballaaran hawlgalka ballaaran iyadoo halkan aanu ka diray ciidan xoojin oo kale horena ciidan u jooga goobta iyo ciidanka gobolku waxa dhacday in xog dhab ah aanu helay ragii xalay soo wararay guriga ee ciidanka laayay goobay ku sugan yihiin ciidanka booliisku iyagoo fulinaya sharciga isla markaana nabadgelyada ay ugu mas'uuliyiin qaranka Soomaaliya iyo bulshada reer Soomaaliland waxay ugu tageen goobtii ay nimankaas ku sugnaayeen xogta ku heleen waxaana dhex maray dagaal dagaalka kadib waxay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen shan xubno oo mid ka mid ah dhaawac yahay laguna qabtay qori M16 iyo 23 xabo rasaas ah isagoo dagaalamaya ku riday ciidanka gacanta oo dagaalka ku jira isla markaana wuxuu qoraal ku bixiyay inuu ka mid yahay raggii weerarka geystay marka hore ilaahay baa mahadle waana guul qaranka Soomaaliland soo hoytay waxaan warbixintan idiin siinayaa qorudhac waxaan halkan amaan uga soo jeedinayaa ciidanka booliska jumhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan raggii hawsha fuliyay saraakiisha sare saraakiil xigeenka Fleyda iyo Dableyda aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay waa naftood horayaal waa daljirayaal aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa baaristii gacanta lagu hayo waxa kaloo ciidanka booliisku ay soo qabteen maanta xalay markii horeeshigaasi dhacay kadib dad baa la soo qabtay tiradoodu tahay 26 qof kuwaas oo qaarkood lagu eedeynayo inay arrimahan la kulahaayeen ama ay abaabulayeen waxaan lagu kala saari doonaa haddii la yiraahdo baarista intaas ayaan caawa idinku yeeray ka hor dhicmaaya baarista weli hawlgalkiina wuu socdaa iyagoo dhan maan ciidanka booliiska ciidanka militariga ciidamada kale ammaanka ay dhammaan diyaar u yihiin waajibaadkooda qaran ay fulinayaan waa hawlgal soconaya cid kasta iyo meel kasta laga soo talaabo sharciga waafsan laga qaadi doono intaas ayaan warbixinta idin siinaya wixii ka dambeeya markanu baarista gudagalo salaan kadib sidii aad la socotay ama maantaba wararku idinku soo gaaray sidii uu xogta ku bixiyeen sugaxigeenka arrimaha gudaha iyo bara saabka gobolka awdal xalay tasi aad la socoteen saacaddu markay ahayd 3:15 daqiiqo waxaa koox hubaysan oo kooxdii wabar ay soo warareen guriga bara saabka gobolka awdal halkaasna waxay ku dileen laba askari oo ka kala tirsan ciidamada qalabka sida laba kalena way ku dhaawaceen oo labada dhintay midna waa ciidanka qaranka midna waa ciidanka booliiska labada dhaawacmeen waxay kala ahaayeen iyagoo ciidanka qaranka iyo ciidanka booliiska labada dhintay waxaan leeyahay gacan ka xaqdaran baa dishay
إن إلهي جنديسا جيو أورانا حريستو وحانا هلكا كتعسيدين إياه إهلكي إيا قرابدي إن إيو عيدا مهينة بليسك جمهورية سومالان إيا عيدا كقارن كجمهورية سومالان إن كورا وعنا وحالي إياهي إلهي هو سهلو وإلهي عافيات لك دقها سيو إنتا كدب مركيها وقالكا سيدعي عيدا كبليسك جمهورية سومالان wuxuu galay hawlgal balaaran ee hawlgalka balaaran iyadoo halkan aanu ka dhigay ciidan xoojin oo kale horana ciidan u jooga goobta iyo ciidanka gobolku waxa dhacday in xog dhab aanu helay ragii xalay soo wareeray guriga ee ciidanka laayay goob ay ku sugan yihiin ciidanka booliisku iyagoo fulinaya sharciga isla markaana nabadgelyada ay ugu mas'uuliyiin qaranka Soomaaliya iyo bulshada reer Soomaaliland waxay ugu tageen goobtii ay nimankaas ku sugnayeen xogta ku heleen waxaana dhexmaray dagaal ee dagaalka ka dib waxay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen shan xubno oo mid ka mid ah dhaawac yahay in lagu qabtay qori M16 iyo 16 xabo rasaas ah isagoo dagaalamaya ku riday ciidanka gacanta oo dagaalka ku jira isla markaana wuxuu qiraal ku bixiyay inuu ka mid yahay ragii weerarka geystay een markii hore Ilaahay baa mahadle waana guul qaranka Soomaaliland soo hoytay een waxaan warbixintan idin siinayaa qorudhac een waxaan halkan maan ugu soo jeedinayaa ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ragii hawsha fuliyay saraakiisha sare saraakiil xigeenka Fleyda iyo Dableyda aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay waa naftood horayaal waa dal jirayaal een aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa een baaristi gacanta lagu hayo waxa kale oo ciidanka booliisku ay soo qabteen maanta xalay markii operation-kaasi dhacay kadib dad baa la soo qabtay tiradoodu tahay 26 qof kuwaas oo qaarkood lagu eedeynayo inay arrimahan la kulahaayeen ama ay abaabulayeen waxaan lagu kala saari doonaa hadii la hayo baarista een intaas ayaa caawaydu ku yeeray ka hor dhicmaaya baarista een wali hawlgalkina wuu socdaa iyagoo dhan maan ciidanka booliiska ciidanka militariga ciidamada kale amaanka ay dhammaan diyaar u yihiin waajibaadkooda qaran ay fulinayaan een waa hawlgal soconaya cid kasta iyo meel kasta laga soo talaabo sharci waa fasal laga qaadi doono intaas ayaan warbixinta idin siinayaa wixii ka dambeeya markanu baaristu gudagalo ayaan hadii la hayo wixii faahfaahin ee dambe dib idin soo